jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa si rasmiya loogu casumay ka qeybgalka shirka sanadlaha ah ee midowda yurub kaasi oo looga hadlo ilaalinta arimaha bulshada ama arimaha loo yaqaano social protection waxaana sanadkan iyoafaruu ka dhacay magaalada brasles ee xarunta dalka belgium shirkan oo ay isugu yimaadaan sanad kasta dhammaan wadamada iyo hay-adaha ka shaqeeya arimaha samato bixinta bulshada Iya, si sen, bahnaano, o, si somaliya, ayaa si gaara loogu lafguray tallaabooyinka wanaagsan ee muddooyinkii dambe loo qaaday dhinaca samato bixinta dalalka soo koraya madaxa barnaamijka baxnaano ee wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada xukuumadda federaalk soomaaliya marwe fardowsa cabdulaahi oo si rasmiga u mateleysa dowladda soomaaliya ayaa shirkaas ka qeyb gashay waxayna ka jeedisay khudbad dhaxalgal ah oo ay kaga hadashay in jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay samatobixinta dadka tabarta daran iyo dadka ku waxyeeloobay dagaalada barakaca iyo wixii la mid a sidoo kale waxay ugu baaqday dhammaan hay-adaha midooda yurub ee ka shaqeeya ilaalinta arrimaha bulshada muhiimadda ay leedahay inay markasta ku howlgalaan nidaamka ama qorshaha qaran ee dowladda soomaaliya u dejisay arrimaha samatobixinta bulshada si loo daboolo baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dadka tabarta daran ee ku nool gudaha soomaaliya madaxweynaha midooda yurub von der leyen ayaa dhankeeda dowladda soomaaliya ku bogaadisay dadaalka wanaagsan ee ay ku bixisay arrimaha samato bixinta bulshada waxayna hoosta ka xariiqday inay xoojin doonaan garab istaagga soomaaliya zakariya khalii faarax warbaahinta qaranka adis ababa itoobia